imanka iska daa ictiraaf la raadiyee tiibaan ka warwarsan oo islaani warni iyo islaamiy xaqaa u qixisan oo qof leey war gormay dhacaysa ila fayn baa halka ka soo noqotay ciidankii baa qaar baxay qaar kala naga sii socda waxba waa fahmi leena waxan yaa wada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد وانكو سلام يا يوسف عبد الله نجحتور صاحب. أدي ورباهين تهذا بعد يا أد بانو سلام يا. أما بعد ما وح سلام يا. جمهورية الصومال الآن ملك استاي جوجان. مرح يوم الشباب. هل كان معنتا وح ندون يا إن أمريكا جارسيو تتكيجا. هي تلكيجا. ugu horeyn halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynahayga mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne dalka waa wada leena dalkuna halka wuxuu ku soo gaaray wada lahaasho talo iyo tusaalooyin iyo la xejiclo ay galiyeen inaga iyo wadaayeenba halka wax la doonayaan aanu ka hooseyn ee inuu kasi horumar dalka labadii sanad xilka haysay muddadii labada sano ahayd wax la sheego oo la taaban karo waxaad qabatay shaqo qaran waa kugu bogaadinay dhariishaadana waa sheegayna oo xaq baan u leenahay anigu hawdahan kuna habaari maayo kuna caay maayo laakiin waan ku ducaynaya waan kula talinaya madaxweyne afar arqabadood baa jira afartaasiba way jireen way la koosadeen dawladdaada arqabada koobaad waxa weeye arintaas oo noqotay beelaha walaalaha ee ciilaf weyn oo wali xal laga gaarin ama farsamo xumo ka keento ama hagar laani ba keente arina waxa weeye arinka caare oo ka tirsan general saro ka tirsan ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland waqti badan iyo tacab badan dalka galiyay arina waa arinka arimaha doorashada ahaato tii lagu kala qaybsamay doorashadii madaxtooyada inaga soo gaadhay ama ahaato arrimaha doorashada arqabada hor yaala afarta arqabadood ama saddexda arqabadood mid qorna sideedii ma dhameynin tanaasulka mar walba waxa bixinaya xisbiyada mucaaradka way ku mahadsan yihiin Cabdiraxmaan baan halkan hambalyo uga diraya iyo ninka la yahay Faisal oo inaga soo afjaray arrinka doorashada in badan arrimaha soo dhaweeyay laakiin ninka mar walba waa xisbigaaga iyo adiga cida faadumaysan ee mar walba dib arrinka u soo dhigaysa madaxweyne xabaa kugu jirta magaalada leeyahay odag mar ku jecel yahay muraka jeclaale hore arrimaha wad oo saaf jirtaas waa talo xigaalnimo waana ku duceynaya inta kuu hadhay ilaahay khayr kuugu dhameeyo iyadoo dhibi nagu dhicin waxba nagu dhicin haddii taariikhdan yar ku noqdo Soomaaliland markii hore waxaanu raadin jiray wax la ictiraaf nabadeen iyo xaaladda siyaasadda arrimuhu gudaha weynoo deganay imanka iska daa ictiraaf la raadiyee tiibaan ka warwarsan oo islaani warni iyo islaamiy xaqaa u qixisan oo qof leey war gormay dhacaysa ilaa fayn baa halka ka soo noqotay ciidankii baa qaar baxay qaar kala naga sii socda waxba waa fahmi leena waxan yaa wada arrimaha inaga soo afjar insha Allah bismillaahir kariim anaguna waa kugu garab taaganay hadaan noo xisbiga mucaaradka ee wadani iyo qurbajoogta Soomaaliland oo nimankaanu halka ka fadhiyo dhamaan waa kugu garab taaganay heel iyo ho waxaan halkan fariin uga dirayaa iyagana labada xisbi qaran siyaasiinta waxgaradka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tijaarta iyo culimadu inaanay arrinka wixii xukuumadu ka gaabiso aanay ku eegin hadii arrinka xukuumadu lagu eego xukuumadu waxba ka qaban waydo waa inaynu inaguna wax noqonaysa gaabis yaa la isku haleynin inaguna dhinaciina ka gutano intaas aan ku dhaafaya waa fariinta hadaan ka sii gudbo dhamaan waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga wadani inay meel kasta joogaan ay heegan galaan oo xisbigani waxa weeye waa xisbi jamhuuriya oo waa ogeydeen doorashada waxaanu keenay 400% doorashooyinka soo socda waxa la naga rabaa ama baarlamaan noqoto ama deegaan noqoto 700% inay ku xisaabtano taasina wuxuu bay ka godaa sida hoggaanku iyo ay magaraysaa isula jaan qaadaan shaqaaluhu bulshadana loogu bandhiga barnaamijka xisbiga iyo hawliis intaas aan taana kaga gudbaya waxaan fariin u diraya gobolka Sanaag war gobolka Sanaag dhibaatooyin badan oo isbarkan baa ku soo noqnoqday dad wanaagsan baa degan oo walaala beel kastaba ahaatee aanu kala qaadi maayee waa dadkii aanu ku faani jiray
naga xikmada badnaa ee maakhirka ahaa ee aan dhexdooda soo gali jirin ee marka qofka reer Hargeysa taga mar reer Burca ku dub sheekaysan jiray maxay ku dhacay waa maxay qorigan iyo waxana wadan warqalinka qaata ee gobolkaas ugu khayraad badan resource kastaba uu leeyahay arrimaha dajiya wax barta idinku wax qabsada xukuumadan imanka waxay isaga badan tahay ee galbeedka Hargeysa marka ina isku halaysan ma idinku wax qabsada hoos sweega ila waa baaragta wan waxba waxba inooba kala qorsoon meel loo wada joognaa baa la yiri ab school warna isku ma seegana war wax qabsada oo nabadeeya oo cilaf oo nabadeeya oo badan nabadeeya oo dadina ka shaqeeyay walaaltinimadeena dalkeedin ka qarsibay dad iyo kala wada qoqoban intuu degay garba meel oo ay qoys qoys noqdeen mid kastaa